السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديال إذا لهانتين بمل والبتوكتان كسر هذا برنامج كيا والكرمارين سي أو سيد نوجا براتين با هبين ولا خميسة ينسي توصى إذا نسعود سينا داوديال هذا با يدو الدوان الحسي دونو حسكا مارينتا عالمية اللو أستي هوينكا أيوة إنه عدد كني برنامج كا والكرمارين سي وقانديني أم بابا إنه سيد قارة دير دو صارني وقار كميدا haweenka haddaba haweenku iskuma jiraani waa kuwii waa haweenka ciidamada gendarmeriga oo aynu ka soo xulnay laba xubnood oo ka tirsan ciidamada gendarmeriga haday noqoto qolada qaada dambiyada amba tacadiyaadka loo geysta haweenka iyo mid kale kamid ah xubnaha kale aad ku firfircoon ee ciidamada gendarmeriga dawadayaal oo barnaamijkan amba warbixintan aad dhawaan daawan doontaan ayaa iyadoo ah mid ka duwan warbixinada hore ee soo diyaarinay wali may dhicin barnaamijka hawlkan maalintiisa dawadayaal inaynu ku soo martay qaadno laba qof balse iyadoo ay foodan ugu soo hayso xuska maalinta caalamiga ee loo aastay haweenka ayaa waxaynu maanta go'aaminay sidii toddobaadkii hore baynu ku soo martay qaadnay liyadno xawa muumin jaamac iyadoo ka tirsaneyd ciidamada iraada suubta jeelka dhexe gabood maantana waxaynu mar kale fursad siinay waa haweenka oo iyagu ka qayb qaadanaya barnaamijka hawlkar maalintiisa haddaba midda koowaad ee studio-ga la fadhida hadda waa xawa cali maxamed oo iyadu ah gendarme amba ka tirsan haweenka ciidamada gendarme-ka deuxième classe bonsoir xawa dawadayaal waxaan idinka wargeliyay caawa barnaamijkeenu waxa uu sidoo kale xiise ku sii leeyahay haddii waqtiga qaar barnaamijku uu afka Soomaaliga ku bixi jiray waxa dhacaysa caawa amba waad la socon doontaan in xawa ay afka Faransiiska iyadu ku hadli doonto taasina waxa ay mar kale si cad uga turjumaysaa dawadayaal in gabdhaheenu ay maanta horumar aad u ballaaran gaadheen ay gabdho wax bartay gabdho aqoon leh gabdho xirfad leh waana ta keentay in si badan amba tiro badan ba ay uga mid noqdaan xoogaga ciidamada gendarmeriga qaran ee aad kala tixgeliyo ee sharafta mudan xawa caawa waxa iyadu go'aansatay in afka Faransiiska ay jawaabaha dhan igu siiso aniguna su'aalaha aan ku weydiiyo afka Faransiiska waxa noo xigi doonta waa Maryan Axmed Cofle oo iyaduna ah kapoqal chef ahna madaxa xafiiska ciidamada gendarmeriga ee qaabilsan xalinta tacadiyaadka loo geysto haweenka guud ahaan barnaamijkan daawadayaal waa mid isku dheeri tiran waa mid si gaar ah aynu ugu talagalnay in aad uga bogataan haweenka aad ku firfircoon ee ciidamada gendarmeriga balse inta aynu su'aalaha ku horreyn waxa sida caadada aanu soo daawanayna warbixintii aanu ka soo diyaarinay maalinkaas aynu la wadaagnay xawa iyo waliba Maryan waana mar kale xasuusin daawadayaal waxay qayb ka yihiin barnaamijyada u diyaar garowga soo dhaweynta xuska maalinta caalamiga ee haweenka ee hortuba daawasho wacan iyada oo qayb ka ah u dabaaldega xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo aastay oo sanad waliba sida dunida daafeega Djibouti lagu xuso u dabaaldega maalintaasi qiimaha iyo qadarinta mudanba waa maalin adduunka oo dhan laga xuso xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo aastay waa maalin laga hadlo dibna loo jaleeco dhamaan hawlaha aad ku balaaran ee haweenku ay soo qabteen iyo waliba wax qabadkooda hufan iyadoo haddaba taasi aynu ka dhaqaaqayno ayaa waxaynu cadadkani barnaamijka hawlkar maalintiisii daawadayaal aynu go'aaminay in anaka oo tix raacayna xuska maalinkaasi inaynu ku soo marti qaadno barnaamijka hawlkar maalintiisii laba xubnood oo haween ah oo ka tirsan ciidamada gendarmeriga midi waxa ay ka hawlgashaa xeradan hadda ay ku sugannahay isla kastaaba waa xerada Sheekh Muuse waa xarunta tababarada ciidanku ay ka soo baxaan xilliga curdinka yihiin ayaa la keenaa oo xakan bay tababar ku qaataan kadibna waxaa la geeyaa ama loo qaybiyaa dhamaan xarumaha kale ee ciidamada gendarmeriga leeyihiin haddaba xakan waxaan ugu imanay mid kamid ah gabdhahaasi haweenka oo iyadu kamid ah haweenkii amba gabdhihii ugu horreeyay ee qaatay tababarka barashuudka midka kale waa mid iyadu OPG oo ka shaqeysa tacadiyaadka dhanka haweenka amba tacadiyaadka haweenka loo geysto guud ahaan barnaamijkan ayaa isagu noqon doona mid ka duwan barnaamijyadii aynu hore u soo qabanay amba hore u soo qabanay iyadoo waliba marti sharafka barnaamijkan ay laba haweena waana laba gabdhood oo ka tirsan ciidamada gendarmeriga waxaana ay qayb ka yihiin u dabaaldega xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo aastay oo caalamka oo dhan laga xuso ciidamada gendarmeriga qaran ayaa ah macad ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waxaana lagu cayimaa ciidamada gendarmeriga in sharciyan ay yihiin military isla mar ahaantana ay dhinac kale yihiin adeeg bulsho iyaga oo si heer sare ah uga soo baxa howlgallo badan oo ku ladhan adeegyadaasi sida garsoorka maamulka dhaqaalaha iyo nabadgelyada waxaana ujeedada ka dambaysa ay tahay sugidda amniga dunyada iyo dadkaba xoogaga ciidamada gendarmeriga ayaa kaalin lama khuraan ah oo lama hadiyo kaga jira amniga qaranka waxaana maanta
maanta ciidamada gendarmerigu ay gaadheen hore uu mar baaxad leh oo heer sare ah iyadoo oo weliba si wanaagsan oo tayeysan loo casriyey dhammaan dhismayaasha ciidamada gendarmeriga iyada oo ugu hormuud ka yahay taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga qaran colonel zakariya xasan aadan ayaa waxaa ciidamada gendarmerigu ay durbaba qaadeen tallaabooyin hor leh oo aadna u muhiim ah oo ku saabsan mustaqbalka si ay sida ugu wanaagsan uguna habboon ay uga jawaabi lahaayeen caqabadaha amni taasoo ujeedada ka dambaysa ay tahay xoojinta iyo kor u qaadida magaca iyo sumcadda aadka wanaagsan ee ciidamada gendarmeriga oo maanta taagan kaalin heer sare ah oo aad u wanaagsan iyadoo waxqabadkooguna uu yahay mid waxtar weyn u leh bulshada kaalin door ahna ka galay hore u marka dalka haddaba ciidamada gendarmeriga qaran oo ah kuwo lagu ammaano howlkarnimada shaqo ee ay muujiyeen ayaa waxaa ka mid ah kaalin udubdhexaad ahna kaga jira haweenka oo maanta iyagu fuliya hayana mas-uuliyado waqtiga qaar aanay hayn taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga qaran colonel zakariya xasan aadan ayaa waxa uu soo hindisay muddo dhowr sanaba istaraatiijiyad miro dhalisay una suuragelisay haweenka ciidamada gendarmeriga in ay horumar gaadhaan isla mar ahaantaan ay gaadhaan kaalin heer sare ah waxaanan maanta diiradda saarnay laba ka mid a haweenkaasi run ahaantii shaqadoodu ay tahay mid la mahadiyo oo kaalingal ah waxaanan ka horeynay waa madaxa xafiiska qaabilsan xalinta iyo xakamaynta tacadiyaadka loo geysto xaaska ciidamada gendarmeriga waxaana xilliga ay xafiiskeeda soo gasho ay hortaba ka horeysaa in ay eegto wixii fariimo email ah ee u soo dhacay maadaama ay si joogto ah u wada shaqeeyaan ururka qaran ee haweenka Jabuuti gaar ahaan xarunta dhageysiga haweenka loogu talagalay iyaga oo waliba la shaqeeya laamaha kale ee dawladda kadib marka ay hubiso dhammaan fariimahaasi ayaa waxay u gudubtaa in faayalkii u yaalay ay furto oo haweenkaasi soo codsaday gargaarka xafiiskani ay garab siiso waana Maryan Axmed Coofle oo ah mas'uulka xafiiska aan korka ku soo xusay waxaana tan iyo xilligii Maryan loo magacaabay madaxa xafiiskaasi ay dhexda u xidhatay sidii ay hawshaasi loo igmaday ay sida ugu wanaagsan uguna habboon uga soo bixi lahayd haddii waqtiga qaar ay tacadiyaadka haweenka loo geysanayeen nuucu doonaba ha noqday ay ahaayeen kuwa xalintoodu ay qaadanaysay muddo fara badan waxaa maanta soo baxay oo dhidbaha loo taagay xaruntani ciidamada gendarmerigu ay leeyihiin oo iyadu qaabilsan soo dhaweynta ruuxa dumarka ee tacadiyaadka loo geysto ninkeeduna uu ka mid yahay ciidamada gendarmeriga waxaana kadib soo dhaweyntaasi ay garab iyaba gaashaan siiyaan haweeneydaasi iyaga oo bilowga isku daya in khilaafkaasi ay isku dayaan in hortaba ay xaliyaan oo qoyskaasi ay heshiisiyaan haddii ay suuragali weydana waxay gaarsiiyeen dhinaca iyo xaakinada maxkamadda oo iyagu go'aamiya arrinkaasi Maryam ayaa waxaynu ku soo booqanay xafiiskeeda waqti ay gudaha ugu jirta hawlahaasi shaqo ee loo igmaday waxaa la yiraahdaa Maryan Axmed waxaan ahay chef de service affaires genre waxay ka dhigan tahay le problème dumarka haysta ayaan tirateynaa enquêtada dumarka victimka ay yihiin ama dumarada cabanaya ee ragga gendarmeriga dumarkooga beeroguna wuxuu furan yahay ilaa iyo 4 sano cabashadoodu waxay u badan tahay waxaa noo yimaada dumar gacan loo geystay ay raggu dileen kuwa waxay jira beelka ka cabanaya oo le ninku beel nama siiyo iyaalka yaanka u abondooneeyay ilaa dhowr bilood buu maqan yahay iyo kuwa kale oo taxadid waxay jira demoqala ninkii oo de qofkii ama islaantiisii de niyada ka dilay suufan caayaya hadallada u geysanaya xun dumarka baa noo yimaada waan konseeyayna dacwado haday problem wixii imika gacan oo kale tahay waan sawirnaa blanche photo waan ka qaadnaa certificate bay soo goosataa haddaan dacwadda xaggan ku dhammayn karano waan ku dhammaynaa horta waan soo convokeynaa ninka markuu noo yimaado waan soo fadhiisinaa labadoodii dacwadda haddaan halkaa ku dhammayn karno waan ku dhammaynaa nivogeena waan joojinaa hadday halkan ku dhammaan weydo labadii qof weli problem isla qaylayaan waan isdhaafinaa maxkamadan geynaa marka maxkamadda u talis rogan waxaan anagu la shaqaynaa UNFDA, Union nationale des femmes djiboutiennes, waxaan la shaqeynaa justice ka ministère de la justice damaaqshiga qofka noo yimaada ama qofka cabanaya dhibaatada haysato waxa kamid ah qofka uu noo yimiday anagu nagu soo horeeya difaa waxa dhici karto dumarro waxa jiraan xeerkooga garanayn dumarro waxa jira xeerkooga garanaya marka kuwa iyagu de xeerkooga aan garanayn waa hagnaa oo dariiqan tusnaa kuwa noo yimaada markay noo yimaadiin anaka nagu soo horeeyaan anaka markay noo yimaadiin waa enregistreynaa anaku enregistrement waan sameynaa waxay ka cabana soo dhan baan qornaa
marmar declaration waan ka qaadnaa markuu arrintu weyn tahay ama qofkuna ruuxooga u leeyahay declaration waan ka qaadnaa waan dhageysanaa koordooneegan kala hadhnaa ninkii waxaa sameeyay ama ninkii dambiga falay lambarkiisa halkuu ka shaqeeyo way noo wada sheegtaa marka ahaan haddaan markaaba convocayn karano waan convocaynaa ya marmar waxaa jirta inkastuu qofku askari yahay oo shaqaynayo marmar waa haleelayn baa jirta imashada halkan waan iska fasaxnaa haweeneyda waxaan u qabanaa ama maalin ama 2 cisho kadib iyadoo aan u sheegano xeerkeygii inay dhakhtar tagi karayso certificate soo goosan karayso inuu soo noqon karayso waqtiga inta ninkii baan convocaynaa maalinta labaad saan u helno ninkii haweeneydii baa loo yeedhay waa la soo fadhiisan labadii qof problemkii haystay ninkii waan u sheeganaa labadii qof haday halka arrintii ku dhameyn karaan ku dhameynaa haddaan dhameyn kari weynana waan isdhaafinaa waxaana noo suura gashay in intii aynu ku sugnaan xafiiskaasi aynu la korno mid ka mid ah haweenkaasi ka faa'iideysta adeegyada tayada leh ee xafiiskaasi uu bixiyo siyaasad ballaaran baan nahay ciidan barashalaan nahay inta laga baqaanahay barkigii nabadaan nahay nabii xaqaan nahay dhan kastaba kuwa buuxiyaa nahay haweeneydaasi ayaa waxay u timid xafiiskan si ay u soo gudbiso cabashadeeda dhanka qoyska waxaa jirta taliyaha taliska ciidamada jandarmeriga qaran Kolonel Zakariya Xasan Aadan oo dhidbaha u taagay xafiiskani si looga shaqeeyo daryeelka nolosha qoysaska ciidamada jandarmeriga isaga oo awlawiyada koowaad daryeelka carruurta iyo qoysaskooda waxa uu taliyaha taliska ciidamada jandarmeriga qaran Kolonel Zakariya Xasan Aadan oo iska xil saaray fulinta hawshaasi iyada oo waliba uu sameeyay xafiis si gaar ah uga shaqeeya dadaalkaasi waa mid maanta la mahadiyo oo meel dhaliyay sidoo kale xafiiskan ayaa waxa uu xil saaran yahay dhammaan tacadiyaadka noocu doorabaha noqday kuwaasoo xilliga ay dhacaan sida ugu dhaqsaha badan loo xaliyo taasi waa mid qayb ka ah firfircoonida iyo geesinimada iyo waliba hawlkarnimada lagu amaano had iyo jeer ciidamada jandarmeriga oo ah ciidan had iyo jeer heegan ugu jira bulshadooda una sara taagan had iyo habeen sidii ay uga shaqayn lahaayeen daryeelka iyo sugidda amniga dadweynaha reer Jabuuti meel walba ay joogaan ciidamada jandarmeriga ayaa cidnaba ilaawin oo qof waliba daryeelku uu u baahan yahay u fidiya waxaana dhammaan hawlahaasi iyo shaqo wanaagaasi qayb libaax ka qaatay ilaa maantana kaalin la mahadiyo oo dhaxalgal ah kaga jira waa haweenka oo ay ka go'an tahay xoojinta iyo kor u qaadida magaca iyo sumcadda ciidamada jandarmeriga iyaga oo had iyo jeer garab ka hela taliyaha taliska ciidamada jandarmeriga qaran Kolonel Zakariya Xasan Aadan ciidamada jandarmeriga qaran ayaa waxa sanadihii u dambeeyay si xawli ah uga mid noqday kana qayb qaatay haween xirfad aqoon iyo khibrad xambaarsanba waxaana haweenkaasi ay u badan yihiin gabdho dhalinyaro ah oo jaamacado ka soo qalinjabiyey waana gabdho muujiyey kartidooda firfircoonidooda geesinimadooda iyo weliba muujiyey sida ay uga go'an tahay in ay horumar gaadhaan isla mar ahaantana ay uga qayb qaatiyo in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu tan iyo xilligii uu qabtay hoggaanka dalka uu dhexda u xidhay sidii uu haweenka kaalin heer sare u gaarsiin lahaa waxaana hawlgalkaasi la mahadiyo ku weynisa marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Jabuuti marwo Khadra Maxamuud Xayd oo iyaduna hirgelisay dhammaan dadaal waliba oo dhinac walba taabanaya si dumarku ay horumar u gaaraan isla mar ahaantana ay uga qayb qaataan horumarka bulshada dhaqaale ee kaalin galay ee jamhuuriyadda Jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu dhidbaha u taagay wasaaradda haweenku ay si gaar u leeyihiin oo ka shaqeysa kaalin gelinta iyo horumarka haweenka taasina waa mid maanta uu ku guuleystay madaxweyne Geelle maxaa yeelay waxa jirta in dadaalkaasi uu maanta miro dhaliyay sidoo kale waxa maanta haweenku ay ka muuqdaan dhinac waliba haddii ay noqoto laamaha dawladda iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyaga oo qaarkoodna ay hayaan kaalmo mas'uuliyado ballaaran xambaarsan waxaana ka mid ah gabdhaha dhalinyarada jandarmeriga oo iyagu ul iyo diirkeed ah si midaato oo wanaagsanna oo asluubta wanaagsan ee habboon ay ku dheehan tahay oo wada shaqeeya taliyaha taliska ciidamada jandarmeriga qaran Kolonel Zakariya Xasan Aadan oo tixraacayo qorshaha horumarneed ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo u dhigay haweenka ayaa waxa uu awlawiyada amaba mudnaanta siiya kaalin gelinta iyo horumarinta haweenka kamidka ah ciidamada jandarmeriga isagoo ka qayb geliya tababar heer sare ah waayo qofka aqoonta iyo xirfadda leh ayuunba hawsha loo igmaday sida ugu habboon ugu soo bixi kara xakamayn karana xaaladaha qaar
wadaba isku geeyo haweenka ciidamada gendarmeriga oo ay u badan yihiin sidaan qorkaba ku soo xusay gabdho dhalinyaro ah ayaa waxay muujiyeen in haba yaraatee dadaalkii la geliyey uuna marnaba khasaarin balse uu noqday mid miro dhaliyey maadaama ay maanta kaalin udub dhaxaad ah kaga jiraan horumarka aadka u ballaaran ee ciidamada gendarmerigu ay gaadheen siyaasad ballaaran baan nahay ciidan barashalaanahay inna laga baqaanahay barkigii nabadaan nahay nabii xaqaan nahay dhan kastaba kuwa buuxiyaan nahay isla haweenkaasi ciidamada gendarmeriga ayaa waxaynu mar kale ku booqanay xarunta tababarada ee ciidamada gendarmeriga ee xerada Sheekh Muuse mid ka mid ah gabdhahaasi dhalinyarada ah ee ka midka ah ciidamada gendarmeriga waxaanay ka mid tahay gabdhihii dhalinta yaraa ee ka soo booday diyuurad hawada sare socota kuna soo daadegay baarashuud waana mid run ahaantii la mahadiyo waayo waqtiga qaar ragga ayuunbaa tababarada noocaasi qaadan jiray balse waxaa jirta in maanta haweenkuna ay baarashuud kusoo dhaadhacaan iyaga oo weliba hawshaasi sida ugu wanaagsan u fuliya waxaan go'aansanay in aynu booqano gabadhaasi da'da yar ee iyadu ka mid noqotay haweenka asalaamu calaykum markale daawadayaal waxaynu ku sugannahay waa xerada Pekeventura ee ciidamada gendarmeriga iyadoo weliba ay qayb ka tahay un xuska u dabaaldega maalinta caalamiga haweenka waxaynu barnaamijkeena hawlkar maalintiisii mar kale ku soo booqanay waa isla maalinkii una mid ka mid ah gabdhaha aadka u firfircoon ee ka tirsan ciidamada gendarmeriga waana gabadh ka mid ah gabdhihii iyadu u horeysay ee qaybta baarashuudka iyadu qayb ka ahayd isla mar ahaantaana ku guuleysatay tababarkaasi agteeda ayay joogtaa magaceeduna waa Xaawa Cali Maxamed Xaawa bonjour. Bonjour. Je suis gendarme deuxième classe Hawa Ali Mohamed. J'ai intégré le rang de la gendarmerie nationale en 2014. D'accord. Depuis, je tiens à préciser que la gendarmerie nationale a accordé depuis 2001 à la gente féminine d'intégrer son institution. D'accord. J'ai fait un stage de parachutisme. Un stage de parachutisme. Oui. Donc quand est-ce qu'il a débuté ce stage? Il a débuté en mai 2017. En mai 2017. Ça a duré un mois. Et où est-ce que vous l'avez effectué? À la FFDJ. FFDJ, Force française stationnée de Djibouti. Oui. D'accord. Et vous étiez en nombre de combien? Nous étions en nombre de 40. Nous étions en nombre de 40. Au fur et à mesure des tests effectués à la FFDJ, nous sommes restés au nombre de 26, dont 2 étaient des personnels féminins. D'accord. Toi et une autre collègue à moi. Ah, d'accord. De cette formation, est-ce que c'était volontiers, c'était vous qui avez choisi de prendre part à cette formation ou bien c'était vos responsables qui ont choisi pour vous? Au tout début, c'est nous qui avons voulu parce que c'était un test auquel c'était permis à tout le monde. C'était par volontariat qu'on a fait, qu'on a postulé. Donc du moment que c'était la première fois, en plus que vous étiez 2 filles parmi 40 garçons ou 40 bonhommes, quelle était votre première impression? Ça a été un honneur pour nous parce que ça fait plaisir de pouvoir terminer le stage avec les garçons parce que c'est un honneur pour vous de pouvoir participer aux côtés de vos collègues les garçons à une telle formation. Oui. C'est ça. Ok, après cette formation, quels sont les nouveaux cycles que ta carrière a pu connaître, quoi? J'ai également effectué un stage de certificat militaire premier degré auquel nous étions formés pour pouvoir commander un groupe de combat. D'accord. Mais également à faire du maintien de l'ordre. Maintien de l'ordre. Vous m'avez dit au début que vous avez intégré la gendarmerie en 2014, c'est ça? Je ne me trompe pas? Oui. D'accord. Et depuis 2014 jusqu'à aujourd'hui, quelle est votre fonction principale? Tu es fait parmi quel corps? Tu as intégré quel corps, je veux dire plutôt? Quel est le corps que tu as intégré au fil du temps? J'ai également effectué un stage de certificat militaire premier degré auquel nous étions formés pour pouvoir commander un groupe de combat. D'accord. Mais également à faire du maintien de l'ordre. C'est le groupement de la gendarmerie mobile. Notre métier s'engage à faire du maintien de l'ordre. D'accord. On fait également de la patrouille, des interpellations des individus dangereux aussi. Déjà, je prévois d'être
au rang des officiers, parce que je vois les exemples des femmes officiers de la gendarmerie nationale. D'accord. J'aimerais atteindre le même niveau qu'elles. Non, pas moi. Donc, qu'est-ce que tu dirais, quel est le message que tu vas transmettre à toutes les jeunes filles qui vous regardent et qui espèrent eux aussi être à votre place et intégrer la gendarmerie nationale? Qu'est-ce qu'elles doivent faire, ces filles, pour intégrer la gendarmerie? Déjà, je leur conseillerais de venir dans la gendarmerie nationale parce que Pourquoi? c'est un corps respectueux auquel il y a la discipline et que toutes les femmes peuvent relever les défis parce que, voilà l'exemple, on était 40, au fur et à mesure, on n'a pas lâché l'affaire. siyaasad ballaaran baan nahay ciidan barasho laan nahay dhiiga laga baqaan nahay barkigii nabadaan nahay ilmadii xaqaan nahay dhan kastaba kuwa buuxiyaan nahay. runtii may fududeyn barnaamijkan in aynu kusoo marti qaadno laba haweena balse waxa ay noqotay mid nagu cusub maanta. xaawana sidaan horeyba idinku soo sheegay waxa ay nagu jawaabi doontaa waa afka faransiiska wayna igara fadhidaa xaawa. Bonsoir. Bonsoir. Donc comment ça a été donc cette journée où nous nous sommes rendus au centre de formation et que nous sommes venus vous rendre visite? Ça a été une journée exceptionnelle, très particulière, D'accord. où on mettait en lumière le travail qu'on effectue au CICM, plus particulièrement ma section. Ça a été une journée spéciale. Donc, quand est-ce que tu as, comme j'étais posé auparavant la question, je reprends, quand est-ce que tu as intégré le corps de la gendarmerie nationale et puis combien de formations as-tu suivi au cours de ces années passées au sein de la gendarmerie? Eh bien, j'ai intégré le rang de la gendarmerie nationale en 2014. J'ai effectué 2 stages. En mai 2017, j'ai effectué un stage de parachutisme. D'accord. Nous étions au nombre de 40. D'accord. Au fur et à mesure des stages effectués à la FFDJ, D'accord. nous étions à la FFDJ, qui est les forces françaises stationnées à Djibouti. Nous étions 26 à être retenus, dont 2 étaient des personnels féminins. D'accord. J'ai tout de suite enchaîné avec une autre formation, un autre stage, qui est un autre stage militaire, auquel j'ai obtenu un certificat militaire de 1er degré. D'accord. Qui me permettra de commander un groupe au combat. Ah d'accord. Donc c'était une formation très riche quoi. Très très riche, très laborieux. D'accord. Mis à part ça, qu'est-ce qui t'a motivé à intégrer le corps de la gendarmerie nationale? Quand tu as fini tes études, tu pouvais choisir un autre métier. Mais au fond, qu'est-ce qui t'a motivé à faire donc à intégrer le corps de la gendarmerie nationale? Eh bien, déjà depuis toute petite, c'était mon rêve d'être parmi le corps de la gendarmerie nationale. Parce qu'il y avait mon grand-père aussi, qui était gendarme. Et c'était vraiment quelque chose de voir une gendarmette, si je puis dire, en tenue. D'accord. C'était un rêve qui s'est réalisé. C'était un rêve qui s'est réalisé. Donc c'est un rêve auquel tu tenais tout petite, de faire partie de la gendarmerie, d'intégrer la gendarmerie nationale, d'exercer ce métier noble, de porter cet uniforme, parce que porter cet uniforme, c'est vraiment quelque chose de très respectueux et c'est quelque chose de vraiment très motivant. Je crois que ce soir, plein de jeunes filles vous regardent et seront motivées par votre enthousiasme, par beaucoup de choses bien sûr. Et j'espère que, Inch'Allah, les années à suivre, beaucoup de jeunes filles vont intégrer ce corps qui est vraiment un corps très respectueux, un corps qui forme, qui éduque son personnel, à savoir féminin et masculin. Passons donc aux questions suivantes, Hawa. Quelle est donc, du moment que tu es une fille, on ne va pas dire une femme, parce que tu n'es pas encore mariée, donc du moment que tu es une fille, quelle est donc la place que la femme aujourd'hui occupe au sein de la gendarmerie nationale? Eh bien, les femmes de la gendarmerie nationale,
elles occupent une bonne place. D'accord. Elles occupent la même place que les hommes. Parce qu'il n'y a pas de différence entre hommes et femmes. D'accord. On fait le même service que les hommes. On fait le même service, on a le même salaire, D'accord. on a le même droit. On est égaux. D'accord. Donc vous êtes sur le même pied d'égalité, c'est Même ça? pied d'égalité, bien sûr. Donc vous croyez aussi que vous pouvez effectuer toutes les tâches effectuées par les hommes? Bah, bien le sûr, croyez? déjà, bien sûr, parce que je suis la preuve vivante. D'accord. Parce auparavant, il n'y avait pas de femmes qui sautaient au parachute, si je puis dire. Ouais, comme nous le savons auparavant, il n'y avait que les hommes qui effectuaient ce genre de formation de parachutisme. Mais donc ce soir, tu confirmes et tu dis je suis une preuve vivante, c'est ça? Oui. Donc vous pouvez effectuer dorénavant toute tâche qu'on peut confier aux hommes. Et j'espère pour vous, Inch'Allah, que vous allez vraiment arriver à effectuer toutes les tâches qui vous seront confiées. Donc, suivant les questions, quelles sont donc les tâches que votre unité les effectue? L'unité dans laquelle vous vous trouvez? Eh bien, nous faisons du maintien de l'ordre. D'accord. Nous faisons aussi de la patrouille. Et il y a aussi, on interpelle les individus dangereux. D'accord. Lorsque vous interpellez les personnes dangereuses, du moment que vous êtes une fille, certes, des fois, vous n'avez pas peur? Eh bien, certes, parce que déjà, il n'y a pas de peur parce qu'il y a mes collègues derrière moi, parce que je sais qu'il y a mes collègues derrière moi. Ah, d'accord. Parce que- Donc, vous comptez sur vos collègues, quoi. Bien sûr. C'est vrai, vous travaillez en équipe, mais au fond, des fois, tu te dis pas, c'est un métier à haut risque pour une femme? Il n'y a pas de risque, quoi. Il n'y a pas de risque du moment qu'on est en groupe. Et du moment que vous êtes aussi formé, quoi. Oui, Que vous avez pris des formations militaires, oui, des formations auxquelles on vous a appris comment maîtriser un individu très agité. bien sûr. On est formé pour ça. D'accord, d'accord. Excellent. Donc, qu'est-ce que tu peux aussi nous dire du moment que vous dites que vous faites égaux, quoi? 5-5, vous et les hommes. Donc, qu'est-ce que tu peux nous dire sur la parité homme-femme au sein de la gendarmerie? La parité homme-femme. Déjà, comme je vous ai dit la dernière fois, il n'y a pas de différence, il n'y a pas de cette différence parce qu'on effectue les mêmes tâches, D'accord, on prend le même salaire, d'accord. on a les mêmes droits. Il n'y a pas cette Donc, différence. vous êtes sur Le même le même pied d'égalité, Oui, oui, sur c'est toute ça. la ligne. Oui. D'accord. Et au niveau des jeunes femmes qui, ces derniers temps, intègrent la gendarmerie nationale, ces derniers temps, on a constaté qu'il y a beaucoup de jeunes filles qui ont intégré la gendarmerie nationale. Qu'est-ce qui a ramené ça? Pourquoi de plus en plus les jeunes filles sont motivées à intégrer la gendarmerie? Comme vous, d'ailleurs. La motivation, ce qui les motive, je pense bien que c'est parce que la gendarmerie est un corps très respecté et qui a toutes ces disciplines. D'accord, Et la discipline est la priorité dans notre institution. d'accord. Donc vous croyez que c'est la discipline qui a attiré toutes ces jeunes filles diplômées et qui ont fraîchement débarqué de l'université, qui optent dans les rangs de la gendarmerie pour participer donc à toutes les activités et être aussi membre de la gendarmerie. Je sais très bien qu'être membre de la gendarmerie, c'est quelque chose de prestigieux plutôt donc, excusez-moi, et c'est quelque chose de vraiment énorme et respectueux. Donc, Hawa, pour finir, je crois qu'il y a aussi votre collègue qui nous attend, Maria Mohamed Ofleh, qui nous attend juste à côté pour elle aussi répondre à nos questions. En dernier, quels sont donc vos projets, les projets en perspective à l'avenir? Qu'est-ce que vous comptez faire à l'avenir, toujours au sein de la gendarmerie? Eh bien, j'espère déjà monter les échelons D'accord, pour pouvoir atteindre le haut niveau. d'accord. Le haut niveau. Oui, D'accord, c'est-à-dire monter en grade. d'accord, Comme il y a aussi des collègues à nous, officiers, d'accord. j'aimerais atteindre le même niveau qu'elle. Ah d'accord, donc faudra donc prendre part à beaucoup de formations, se forger et renforcer vos connaissances pour pouvoir atteindre le niveau de vos collègues officiers ou sous-officiers, pourquoi pas,
Inch'Allah, nous, on vous souhaite aussi une très bonne chance. Vous êtes très jeune et l'avenir est devant vous, ça c'est sûr et certain. Il ne faut jamais désespérer, il ne faut jamais dire ce soir, vous avez dit en plateau, en live, il y a le monde entier qui vous regarde, nous et les hommes, on est égaux. Donc, il ne faudra pas baisser les bras, il faudra vraiment grimper les échelons, monter sur les montagnes pour pouvoir arriver à la fin, qui est vraiment avoir des grades de officiers, ainsi de suite, et pour pouvoir aussi aider les futures générations et leur motiver aussi. Enfin, donc, bientôt, à Djibouti, comme d'ailleurs partout dans le monde, on va fêter le 8 mars, journée mondiale de la femme, votre journée, la journée spéciale pour les femmes. Quel est donc le message que ce soir tu transmets à l'ensemble des femmes djiboutiennes, ceux qui sont dans l'ensemble des forces armées djiboutiennes et les civils aussi? Eh bien, je leur souhaite une excellente journée mondiale, tous mes voeux de bonheur à toutes les femmes, où qu'elles soient. Où qu'elles se trouvent. Où qu'elles se trouvent. Et un petit message pour vos collègues gendarmes, qu'est-ce que tu vas leur dire? Eh bien, je leur dirais, il ne faut pas baisser les bras, peu importe les difficultés qu'elles seront confrontées. Qu'elles seront confrontées. Il y aura toujours notre chef d'état-major de la gendarmerie nationale, auquel je remercie, parce que c'est grâce à lui qu'on a pu atteindre ce niveau-là. Ah, d'accord. Bien évidemment, ça c'est sûr et certain, ça se voit déjà, ça se lit sur vos corps, sur les grades et tout ça, que le chef d'état-major de la gendarmerie nationale, le colonel Zakaria Hassan Adan, donne une priorité absolue à la gente féminine de la gendarmerie nationale, à les motiver, à les former, à les éduquer et à les aider pour se développer et faire partie de la gendarmerie nationale. Et c'est un honneur aussi pour nous, la RTD ce soir, d'accueillir 2 membres de la gendarmerie nationale, de la gente féminine. C'est un honneur. Je vous remercie beaucoup d'avoir si bien répondu à notre invitation, de nous avoir aussi laissé filmer le jour où nous nous sommes rendus au centre d'instruction Cheikh Moussa. Et merci pour tout. daawadayaal saad la socoteen baa xawa oo ay naga jawaabtay dhammaan su'aalahan weydiinay waa gabadh aad u da'yar waa gabadh iyadu weligeed baa niyadda ku haysay in mar un ay ka mid noqoto ciidamada gendarmeriga ay xubin ka noqoto waxay soo sheegtay in yaraanteediiba ay ku riyoonaysay inay ka mid noqoto ciidamada gendarmeriga maantana waa ay ku guulaystaan oran karnaa waxaa haddaba dadaalkaasi suurageliyay waxaana fursadaasi siiya haweenka waa taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga colonel Zakaria Hassan Aadan oo isagu mar walba garab iyo gaashaan siiya haweenka sidii ay kaalin udub dhaxaada ugu noqon lahaayeen ciidamada gendarmeriga isla mar ahaantaana ay kaalimaha ugu wanaagsan ay ka soo gali lahaayeen iyadoo aan marnaba la ilaaweyn in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu isaguna ku dadaal hariya habeen horumarinta haweenka meel walba ay joogaan iyo isagoo oo ay weeliso marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti marwo Khadra Maxamuud Xayd oo iyaduna ku dadaasha mar waliba sidii ay haweenka horumar baaxad leh ay u gaarsiin lahayd waxaaba jirta waa ururka qaran ee haweenka Djibouti ee UNFD oo ay madax ka tahay marwada koobaad ee dalka oo ah gudoomiyaha ururkaasi qaran oo ay iskugu yimaadaan haween tiro badan haween iyagu runtii waxyaabo badan loo qabtay wax qabadka haweenku maanta waa mid muuqda waa mid la taaban karo waa mid taabagalay waxaana waxyaabahaasi oo dhan suurageliyay waa ugu horeynta madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu hariya habeenba ku dadaala sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen hor oo marka bulshada dhaqaale ee jamhuuriyadda Djibouti ee hana qaaday meel walba isagu amba dhinac walba taabanaya haweenku maanta daawadayaal sidaad ku aragtaanba meel walba way ka muuqdaan hadday noqoto ciidamada qalabka sida hadday noqoto qaybaha kale laamaha dawladda ee bulshada rayidkaba dhinac walba waa ay ka muuqdaan dadaalkaasina waa mid runtii lama hadiyo kaalin udub dhaxaada ay kaga jiraan dadaalkaasi ballaaran ee madaxweynuhu soo hindisay waxaa jirta in madaxweynuhu tan iyo xilligii uu qabtay hoggaanka dalka uu asaasay wasaarad u gaara haweenka ilaa maantana jirta waa mid runtii wax qabadkeedu uu yahay mid muuqda waa mid runtii kor u soo qaaday kaalinta haweenka waa mid ka shaqaysa had iyo jeer horumarinta haweenka iyo waliba kaalin gelintooda daawadayaal waxaa haddaba imika stuudioga igu soo gaadhay oo ila fadhida waa Maryam Axmed Coofle oo ah kapoqal chef Maryam san hore uu soo sheegay daawadayaal waxa ay kamid tahay Maryam waa amba mas'uul ay ka tahay xafiiska isagu qaabilsan xalinta tacadiyadka loo geysto haweenka
maryan habeen wanaagsan habeen wanaagsan maxamed aad iyo aad ayaynu kaaga mahad celinaynaa sida martiqaadka aynu kuu fidinay aad uga soo jawaabtay maalin dhan ayaynu kugu soo booqanay xafiiskaaga oo aynu aragnay sidaad u shaqaynaysid sidaad u qaadaysid codsiyada haweenka kusoo booqanaya bal inooga war maalinkan kusoo booqanay say kula xid adiga maalintii waxay ahayd maalin aada u fiican maalintii waxay ahayd iigu horeysay RTD isoo booqataa sax shaqadayda ani personnellement waxaan qabto haween ahaan si fiican ila qaadatay sax maalinta maalin aan iloobi karaya maaha maalin aada u qurux badan bay ahayd Waa. oo shaqadaydii aan bandhigay ka waran waa tahay dabcan waa maalin aynu daaha ka qaadnay in xafiiskani aad mas-uulka ka tihid u qayb ahaan jiro waxaa jira dadka qaarkood inay ogyihiin in xarunta dhegaysiga ee ku taala unifd ay jirto un oo ay tahay midda quraatay cabashooyinka qaada sidoo kale ciidankuna waa ay leeyihin xarun taasi lamida waxaana mas-uulka ah maryan ayaa iyadu mas-uulka ah maryan kulley dadku waxay ku garanayaan maryan magacaagu may garanayan bal caawa dadkas bar waa tuu maryan anigu sidaad arkaysidba maxamed waxaan ahay askareed gendarna waxaan ahay kaboqal chef waxaan ahay officier de police judiciaire waxaan chef de service ka ahay bureau genre bureaugaasoo ilaa 4 sano imika ahaan furan ayaad ka shaqeysaa ayaan ka shaqeeya hadda waxaad naga warantaa hawshani aad haysid xafiiska aad ka shaqeysid hawshani dee aad haysid imika goortaad bilowday si halkeed ku bilowday markaad dee ciidanka soo gashay ciidanka markaan saa u soo galay waxaa jira wax formation militaire la yidhaahdo formation militaire waan soo sameeyey Sax. feta kadib waxaa laysoo affecteeyey ama aan markaan soo dhameeyey formation militairkii aan laysoo gudbiyey waxaan ka shaqayn jiray compagnie Djibouti brigade Djibouti Nord baan ka shaqayn jiray oon ku bilaabay sax shaqadayda anoo halkaa wada waxaa soo baxay stagekii preselectionga UPG-da sax konkuurkii baan ka qayb galay waan maray maasha allah alxamdulilah waan ku guuleystay stageka waxaan waday muddo 2 sanooda sax 2 sanadood ayaan waday waan dhameeyey stageka markaan dhameeyey waxaa laysoo gudbiyey xaruntan dhageysiga ee ciidamada ayaa lagu soo ayaa laysoo gudbiyey marka tan iyo waqtigaasi xagaasaad ka gashaa tan iyo waqtigii aan dhameeyey stagekayga waxaan ka shaqeeyaa ama mas-uulan ka ahay xafiiska okay haddaba su-aal la isweydiiyey daawadayaal waxaa horteed fadhiday waa gabadh iyaduna da-yar oo ka mid a gendarmeriga bal iyadana haanu weydiino maryan hadday xaawad tiri waalidkay amba awogay baan ku dayeynayay oo raadkiisa raacay bal maryanna hanu weydiino maryan adiga maxaa kugu dhaliyay dareenkani ah in aad kamid noqotid ciidamada gendarmeriga ciidamada gendarmeriga horta aad baan u jeclaa maxamed sax inkastoon dee ardayad aan ahaa markaan ciidanka galay lycée de Djibouti baan dhigan jiray sax jaamacadan kadib galay Sax. dee xiradii gendarmeka waan hormari jiray xilli kaste hay dee diriiskan buleega aad buu ii cajibiyey horta waxaan islahaa tacliintaada markaad dhamaysid ilooba ilaa inaad gendarme ka qayb gashid aad kamid noqotid ka mid noqdo ciidanka gendarmeriga Hay. waana ku guuleystay alxamdulilah maanta waan ahay maalinkii ugu horreeyey ee jaamacadda ka qarin jabisay ee soo taagtay xerada tiri ciidankan ka mid noqonaya maxay shucuurtaad ahayd see noqotay wallaahi waxay igu ahayd dee wax jadiid bay igu ahayd Hay. waxaan islahaa dee Sax. nolol ilaa nolol baad ka gudbasaa askarnimaduna dee saad wada ogtihiid dadkeena shicibku waxay moodaan dee wax wax iska fudud iska fudud oo dhib yar sax laakiin aad bay dee aad bay noogu wallaahi noogu hirgashay maasha allah alxamdulilah dee maanta dhinaca kale haddaba maadaama aad haweenka ka mid tahay bal waxaad nooga warantaa kaalinta haweenku maanta ay ku leeyihiin ciidamada gendarmeriga ciidamada gendarmeriga maanta haweenku meel fiican bay horta kaga jiraan sax ciidamada gendarmerigu habluhu booso kasta way ka shaqeeyaan Sax. ama uniteeyo kasta way ka shaqeeyaan midsayaan leenahay waxaan leenahay hablo teeraanka noo joogaan leenahay waxaan leenahay hablo administration nooga shaqeeya hay hablihii judiciairka ka shaqeynayay hay dee wallaahi waxaan maanta odhan karaa habluhu maanta meelba kama maqna marka kaalin walba way buuxiyeen oo way ka soo baxaan ilaa xad dabcan waynu ognahay in ciidamada haweenka ka tirsan ciidamada gendarmerigu ay maanta kaalin lama huraana kaga jiraan ciidamada qalabka sida ciidamada gendarmeriga ciidamadaasoo iyagu waa runtii kuwo aada loo mahadiyo kuwo la tixgeliyo kuwo had iyo jeer shaqadooda daacad u ah iyagoo weliba hogaanka uu hayo taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga colonel zakariya xasan aadan oo rag iyo haweenba isagu garab jooga tababarada wanaagsan u suurageliyay in mar walba loo fidiyo waxaa had iyo jeer iska
xilsaaraa sidii ciidanka ka tirsan gendarmeriga ay uga qayb qaadan lahayn tababar waliba haddii uu noqdo ka dalka gudihiisa lagu qaadanayo dalka dibadiisaba waxaa had iyo jeer isku dayaa in ciidanku gendarmerigu ay noqdaan kuwo aqoon xirfad iyo tababar intaba xambaarsan Maryam halka haddaan ka hadalno adigu waxaad ka shaqaysaa xafiis gaara oon oran karno xafiisyada kale uu ka duwan yahay haddaba xafiiskaasi aad ka shaqaysid farsamadan aad kaga shaqaysid halkeed ka baratay farsamadan waxaan ka bartay horta dee ciidanka markaan saa u galay wax aan garanayay ma jirto dee wax etude aan hayn ciidannimo waxba kama garanayn sax ciidankii baan galay formation militaarkii baan soo dhameeyey dee waa imtixaanka aan kuu sheegay hadeer toolayaan maray imtixaanada oo dee casharadaasoo 2 sano noo socday taasoona lagu barayay xeerasha aan ku dhaqmi doono ama aan kaga shaqayn doono shaqooyinka naloo dhiibi doono xeerashii oo dhan baan baranay wallaahi dee xeerashaa baan imika ahaan aan kaga shaqaynaa xeerashaas aad kaga shaqaysaan waana tay nii suuro gelisay maanta in shaqadiina aad sida ugu wanaagsan aad uga soo baxdaan waa tahay daawadayaal runtii waa waxyaabaha aadka loogu faani karo in waqtiyo qaar waan ognahay in waqtiyo qaar haweenku ay ku yaraayeen amaba tiradoodu ay xadidnayd kuwa ka midka ciidanku doonaba ha noqdayse laakiin maanta kadib dadaal ballaaran oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle marwada koobaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka Djibouti iyo waliba oo soo raaca taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan oo isagoo raad raacaya dadaalkaasi dhidbaha u taagay istaraatiijiyad aad u muhiima taasi oo ah kaalingelinta haweenka maanta waxaan muuqata in haweenku ay dhinac walba ka muuqdaan waana mid la mid ah ciidanka gendarmeriga waayo ciidanka gendarmeriga daawadayaasha hore u soo daawateen haday noqoto warbixinaan soo diyaarinay amba sanad guriga ciidanka oo TV-gan hore uga sii deynay ciidanka oo haddaba waxa kaalin udub dhexaad oo muhiim kaga jira waa haweenka horumarka maanta aad ka u ballaaran ee baaxadda leh ciidanka gendarmeriga ay gaareen waxa ka qayb qaatay oo kaalin udub dhexaadana kaga jira waa haweenka ciidamadaasi qaybta ka oo iyagu had iyo jeer firfircoonidooda kartidooda iyo waliba howlkarnimadooda muujiya sidii mar waliba sumcadda karaamada iyo sharafta ciidankaasi gendarmeriga ay leeyihiin mar walba ay u sare qaadi lahaayeen isla mar ahaantaana ay si daacada oo hufan ay ugu adeegi lahaayeen muwaadiniintooda iyagu aaminsan iyagu had iyo jeer iyaga isku halleeya waa tahay daawadayaal haddaan qaybaha su-aal aan ku soconno Maryam bal waxaad nooga warantaa maanta horumarkaasi aadka u ballaaran ee ka sheekeynayno ee haweenka ciidamada gendarmeriga ay maanta gaadheen waxaan ognahay haweenku maanta in horumar aad u badan amba la taaban karo amba la mahadiyaba u gaadhay bal horumarka intaa leega haweenku ay gaadheen maanta ee ciidanka bal nooga war gaar ahaan kuwa gendarmeriga waxa la oran karaa horta haweenku horumar aad ay gaadheen khaasatan ciidamada gendarmeriga waayo sanada qaar ma jirin haween inta sidaa u badan oo horta ciidan oo gendarmeriga ma jireen sax colonelkeena Colonel Zakariya Xasan Aadan dadaalkiisii baan halkaa kusoo gaarnay isagaa haweenkana noo badiyey maanta maasha Allah baan leenahay dee raggu maanta waxay noo sheegayaan ma jirto rag iyo dumarba maanta institution waan wada joognaa baan leenahay waa mid aan soo socday waxaan malay carabkayga ka xaday dhinaca sinaanta ayaynu hadda ka hadlaynaa sinaanta haddii aynu ka hadalno ma la oran karaa ragga iyo haweenka ciidamada gendarmeriga way siman yihiin rag iyo haweenku way siman yihiin waa la oran karaa waayo dee raggu waxay qabtaan waan qabanaa dacwaday qaadaan waan qaadnaa intervention bay tagaan waan tagnaa enquête sameeyaan waan sameynaa wax maanta ayna dheer yihiin haweenka ma jirto bas leedihiin marka haddii aad haweenkii ciidamada gendarmeriga tiin bas leedihiin maanta hawsha amba hawlgalku ninka uu qabto anakuna diyaar baan nahay inaan qabano sidoo kale aan loo formeeyay formation kaliya soo wada qaadanay stage-da waan wada sameynaa de maanta experience iyo competence wixii la oranay intaba waan leenahay واتاي داوديل واسدا sheegtayba Maryan waxana ka marag furaysa ambaba de xaawa hortina marxadsiba ka ahayd waa gabadhii yareed xaawa oo iyadu kamid noqotay gabdhihii daada yaraa ee ka qayb qaatay tababarkii barashuudka diyaarada laga soo booday daawadayaal wada garanaysiin waa mid hawada socota waxa laga soo booday waqtiga qaarna tababarada waxa qaadan jiray waa ragga baa loo fidin jiray balse maanta kadib markii haweenku ay muujiyeen kartidooda iyo firfircoonidooda waxa uu suura gashay in dhinac
walba oo ninka uu gaadho iyaguna ay gaadhi karaan taas ayaa iyadu maanta ka marag furaysa waana mid la mahadiyo oo la soo dhaweeyey waxaana kusii dhiirigelinaa dhammaan haweenka ciidamada gendarmeriga in dadaalkooga ay sii wadaan isla mar ahaantaana ay halkaasi kasii qaadaan oo tallaabo horle ay ku tallaabsadaan si beri toolena ay u gaadhaan kaalin hor leh oo horumarkana qayb ka ah waynu ognahay sida ciidamada kaleba in ciidamada gendarmeriga ay ku jiraan haweeno saraakiila amba komandoonyo ah ayaa iyagu ku jira waxaana taasi ku suura gashay waa dadaalka aadka u ballaaran ee taliyaha ciidamada gendarmeriga uu geliyey colonel zakariya xasan aadan oo isagu mar walba ku dadaala sidii uu u siimi lahaa ugu horeynta ragga iyo haweenka ka midka ah ciidamada gendarmeriga iyada oo weliba aynu ognahay in taliyaha taliska sare taliyaha taliska ciidamada gendarmeriga colonel zakariya xasan aadan uu mudnaan gaara siiyo kaalingelinta haweenka ciidamada gendarmeriga isagoo har iyo habeen ku dadaala sidii haweenkaasi ay aqoontooda kobcin lahaayeen xirfadooda u dheereyn lahaayeen isla mar ahaantana kaalin hor leh ay u gaadhi lahaayeen haddii aynu u soo noqono un dhinaca su-aalaha maryam waxaad naga waranta halista mararka qaar soo food saari kartaa haweenka ka tirsan ciidamada gendarmeriga ilan shaqo waliba waynu ognahay in wanaag iyo xumaan la odhan kara maayo halis ay leedahay marka wanaag waan aragno waa tababarka aqoontan aad ka faa'iidaysanaysaan dhinac kale haddaan yar taabano dhinaca halista maxay noqon kartaa halista soo food saari karta gabadh haweenaya oo ka tirsan ciidamada gendarmeriga halis wallaahi way jirtaa laakiin naguma badna halis way soo food saari kartaa laakiin anagu haddaan nahay ciidamada gendarmeriga qof horta kuma dhaqaaqno ciidanka waxaana lagu baray binuume in lagu socdo oo dee qofkii keligii uu waxba qaban karin uu qof labaad xilli kaste uu garab taagnaado ama la howlgalo anagoo haweena waxaan dee uniforme formation waan haysanaa waxaan iska qaban karana waan iska qabanaa wixiina dhaafeen kari weynana kolleegyadayada ayaana daba jooga oo xilli kastaba gacanna siiya صح هذا مركا أنت هسكني بعد مريم حفيزك أد مسؤولك كتاعي يسوق ماريا تعديات كلوجي يستهوينك ولي أنت أد مسؤولك كتير ميك صومرتي حالة الأورن كرو ويسكا كيد والله حديد تعديات كوين كلوجي يستو حالة يدو راد يدو كربت ويجرتا ولا أورن كرا حالة عين كاسي وين الصومران لكن ما حسمينا waxay jirtaa mararka qaar haweeney noo timaada qofku markuu haweeneydii markay saan ugu timaado horta marnaba isma odhan run bay noo sheegaysaa ya oo dee haweeneydii waxaan jirin bay sheeganaysaa inkastoo wax yaroo runa ku jiraan inta badan run ma aha marka waan runtaa doondoonaa teeraankaan u dhacdhacnaa waxaan soo ogaanaa say wuxu jiraan arrimuhu say yihiin marka waxa oo dhan gacanta kusoo dhigno ayaan ka dhaqaaqnaa waxaan ogahay sidoo kale in aad la shaqaysiin ururka qaranka haweenka Djibouti markii magaciisa la soo gaabsho loo yaqaan UNFD bal xiriirka idinka dhaxeeya idinka UNFD-da intee buu leeyahay xiriir aad u fiican baa naga dhaxeeya anaka UNFD-da haweenka UNFD-da hablahaasoo aad iskula shaqayno oo tababaro badan halkaana lagu siiyey sax suuliilkayaga ku saabsan tacdiibta haweenka haysata والله علاقات في عم بنا قد حياة بروبلم وحي جرا وان وضع هذا لنا وين لسه كونتاكتيان ما شاء الله ما تمل في عم بيتاج انتهي وضع شقين تهيدو وضع شقين تينو مل أدون أكسم أي تاج انتهي طبعا دوضي الوايو ومد موقتها مدام حرونتها دقيسي جا UNFD أيدو هايد حرونتي ورئيسي الأساسي هايد مد مسؤول كا مد سود ويسا مد دقيسة مد عاويسة مد قرب سيسا دمان هواين كيجو تعديات كلوجيستو تاني حلقي الأساسين حرونتاسي وحنا ركرنا تعديات كي نوع عضونا بدي هنقضي هواين كلوجيسني hoos ay u dhacay dadaalkaasi inta leegna waxa iska leh waa marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Djibouti Marwo Khadra Maxamuud Xayd oo iyadu dhidbaha u taagtay xaruntaasi kuna dadaashay qalabaysay isla mar ahaantaana soo hindistay mashruucani si haweenkaasi loogu dhagan nuglaado waqti qaar waxa jiray haween tacadiyad loo geysto iska aamusi jiro guriyo fadhi jiray balse kadib markii xaruntaasi la sameeyay waxa dhacday in xaaladda nolol maalmeedka haweenka qaarkood ay isbedeshay ama kii xaruntaasi yimaadeen oo wax badan loo qabtay haweenkaasoo maanta noqday haween gartay xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin waana xarun iyadu had iyo jeer u dhagan nugul qoysaska amba haweeneydaba ku soo cabata ee cabashadooda soo gaarsiisay waxaan u maleeyaa xaruntani gendarmeriguna waa mid iyadu taasi u lamida waxaana ka turjumaysa waa wada shaqayntani aad ka wanaagsan ee ka dhaxaysa labadaasi xarumood iyadoo waliba ognahay in si joogto ah ay u wada shaqeeyaan taasina waxa ay ka
ka qayb qaadanaysaa si cadna uga qayb qaadanaysaa waa hore u marinta haweenka jamhuuriyadda Djibouti xarunta gendarmeriga iyo waliba xarunta UNFD labaduba dhageysiga ah ayaa iyagu kuwo tiro fara badan oo haweena soo gacan qabtay tiro fara badan oo haween oo tacadiyad waqtiga qaar loo geysan jiray maanta ka saaray dhibaatooyinkaasi kadib markii ay tuseen wixii xaq iyo xuquuq ay lahaayeen waxaana dadaalkaasi haweenka maanta hormuudka san soo sheegay waa madaxweynaha jamhuuriyadda waliba marwada koobaad oo labadooduba hirgeliyay dadaal aad u ballaaran oo haba yaraatee marnaba aan soo koobi karin haddii caawa dhan aynu ka hadalno haddii aynu ku socono qaybaha su'aalaha marin tan iyo ciidanka xilligaad ka mid noqotay maxay yihiin ama maxaa la oran karaa caqabadaha maxay yihiin caqabadaha kusoo fustaaray tan iyo xilligii aad ka mid noqotay ciidanka horta waxaan ka mid noqday 2014 baan galay sax waxaan ahaa shicib baan ahaa markaan ciidanka galay sax waxaa la sameeyay formation militaire formation militaire nada qofkii soo sameeyay baa garanaya wuxuu ka dhigan yahay sax waa tababar aad u adag sax waa esprit waxa laga saarayaa esprigi waxa laga saarayaa civilnimada ciidan baa laga dhigayaa wayna adag tahay si aad u noqon lahayd resistance badan bay kaaga baahan tahay amarad executeynaysa sax superior baa lagu barayaa waxde ad aqoonba awal ad ku dhaqmi jirin والله فورماسيون غاوي ايا ادنا igu yar adkaa laakiin wixii ka dambeeyay ma sha Allah si fiican baan shaqada u wadaa si fiican hawshu isku ka daba dhacday hadaba marka laga hadlo min bilowgii maadaama aad soo hadal qaaday min bilowgii marka laga dhaqaaqo iyo maanta farqi intee leg ayaa la soo karaa u dhaxeeya xilligii shaqada bilowday iyo maanta shaqada xilligan bilaabay maxamed horta waxaan garanayay ma jirto haba yaraatee ciidan waxba kama garanayn sax shaqadiisa waxba kama garanayn ciidankii baa lay baray kadib ciidankii markii lay baray waxa la sameeyay tababaro kala duwan xeerashi baa lay baray waxaan de awalan garanayno caadi u haystay yaa imika de qaladan u arkaya ciidanimo marka aan ka eego sax xeerar jadiidana la baray waxaas inuu sax yahay waxa inuu qalad yahay la baray faa'iido badan wallahi yan maanta ka haya ciidanka aniga qaasatan dabcan marka caawa halkan lagu arko adiga oo soo fadhiyo oo saa uga waramaya ciidankii iyo waliba xaawa oo iyadu ka horeysay kulli gabdho far badan aba haween far badan ayaa laga yaabaa caawa inay go'aansadeen in mustaqbalka ay ka mid noqdaan ciidamada gendarmeriga haddaba haweenkaas maxay yihiin waxyaabaha looga baahan yahay in ay sameeyaan ama ay fuliyaan si ay uga mid noqdaan ciidamada gendarmeriga haweenka waxa looga baahan yahay horta haween inay noqdaan santeegoogu fiican tahay caafimaadkoogu uu fiican yahay haweeneed waa inay noqoto haweeney waxbarashada ama educationgeegu ay aad u fiican tahay waayo gendarmeriga waxaan ku shaqaynaa waa shaqo wada dad wada education u baahanahay ta kale waxa loo baahan yahay qofkii inuu dambiyo hore lahayn ama xarko hore lahayn kaasiiji disaqkiisu inuu vierge noqdo sax waxaan u eegnaa qofka dhararka dad fiican oo de muuq diriska markay xidhaan ku soo baxaya corpulence fiican leh qofku muuq yahay buu gabay wala iska dhaafiyaa miya de taygana way ku jirtaa xeerasheeda waa la eegaa hay wakaade intana kaftan hayga haato dabcan ciidanka gendarmeriga haba yaratay wax la dhaafi karo maaha kulli qofkana dharkiisa kuma xidhnaan u maleeyaa ee waa aqoontiisa xirfadiisa iyo waliba sida ay uga go'an tahay in uu ciidanka uga mid noqdo runtii aad ayaan u wada hambalyeynaa dhammaan haweenka ciidamada gendarmeriga laakiin si xawo su'aashaasi marka la kaftan iga haatee waxa tiri annaka iyo raggu si mid ah tanu shaqeynaa sinaanta way jirtaa sinaanta aad sheegaysiin maxaad ku tilmaami kartaa maanta haddii hawlgal lagu diro oo lagu wado hawlgal baaxalli ayaa lagu qaadayaa oo hudaas sir hubaysan baa ku jira miyaad isleedahay waad u horeyn doontaa xoogaga iyagu hawshaasi gali doona waan u horeyn karaa waayo waxaan uga horeynayaaba meesha taala waxaan ninkan uu kolleegaygu uu samaynayo ee hubka qaadanaya waan la soo sameeyay wax jadiid oo iga maqan oo isaga khaasatan loo sameeyay maaha waa waxaan la sameeyay waa waxaan garanayo marka aniga isaga kii horeeyaba waa isku mid marka kii roon mareer ka hor balada waa tahay daawadayaal waxaan u maleeyaa caawa barnaamijkani oo isagu saan waraba soo sheegayba qaybka xuska u dabaaldega maalinta caalamiga haweenka loo aastay ayaa saa daawadayaal kula socotiin barnaamijkeena habeenkani caawa iyo habeenkii hore baan ku soo marti qaadnay waa haween dris sida umaan ku soo marti qaadayna runtiina waa mid aad loo mahadiyo maayo way maanta haweenku kaalintoodu way muujiyeen firfircoonadooda muujiyeen sida ay uga go'an tahay bay muujiyeen in ragga ay garab istaagaan
oo sinaantoodana dee ay muujiyaan sinaantaasina waa mid dhidbaha loo aasay tan iyo xilligii uu hogaanka dalku qabtay madaxweyne Gille oo isagu yidhi rag iyo haweenku maanta way siman yihiin hawsha ninka ragii uu qabto haweeneyduna way qaban kartaa dadaalkaasina waxaa qayb libaax ka qaadatay waa marwada koowaad ee dalka ahna gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Djibouti Marwo Khadre Maxamuud Xayd oo iyadu had iyo jeer ka shaqeysa kuna dadaasha xoogana saarta kaalin gelinta haweenka Jamhuuriyadda Djibouti dhinacay doonaanba ha joogaan Maryam su'aaliya doon soo noqono miyay jiraan waxyaabo ku farxad geliya oo shaqada la xiriir ها way jiraan waxa kamid ah shaqadan qabanano horta waa shaqo joogta sax waa shaqo aan joog lahayn oo maalin kaste ah dadka dhibaatooyinka haystaan waxa kamid ah waxa kamid ah waxay farxad geliya shaqadii aan qabtay ama qofkii cabanayay ii imiday in shaqadii uu qabtay ama aan gudbiyay ama aan halkayga ugu dhameeyay qofkii oo de markaan arko natiijadii ku faraxsan sax ani waxay tahay farxad aad iyo aad waayo waxaan ana qabtay ana ka shaqeeyay de waxaan waxa dadaalka u sameynayna waa qofka ii imiday saan u raali geliyo ama saan natiijo fiican aan ugu soo saaro xeerkiisii دكتور أي ما دام أن هدي تكون دواني جبدي إن برنامج كا إن محي المشاريع ده كمر يعني أنا أديك كون قرشة المستقبل أنا والله مستقبلك وحنا رجينا يا إن عيدا كجدار مريجا أن كجارو مال سرع عندو إلى هاي راحضو وحنا رجينا يا إن بوس في عن أن كأوكيبيو رجلي أي تهاي أن كنت لجرا إلى أي مركان صوغ لي دذلك sidii baan wadaa waxaan sugayaa insha Allah haduu Ilaahay raado inaan oofisiye aan gaaro on heer sare gaaro insha Allah ugu dambeyn talo iyo tusaale maxaad soo jeedinay dhamaan bulshada caawa ku daawanaysa talo waxaan soo jeedin lahaa dadka rajaynaya ama hablaha rajaynaya rag iyo dumar waxay doonaan noqdaan aan ku oran lahaa ciidanka jandarmerigu inuu ciidan fiican yahay ciidan dhisan yahay ciidan habaysan yahay inay ka soo qayb galaan waan jeclaa hablo sidayda oo dirayska qaada waan ku tali jiraa inay noo yimaadin hablo noo soo bataan tusaalana de maxamed aniga ba iga soo qaada hablaha ila shaqeeyay aniga igu daydaan in rajaynaya insha Allah ay dariiq fiican qaataan mustaqbalkana de heer sare aan gaarno hadii Ilaahay raaxo watahay waxaynu ognahay dhawaan in la xusi doono Djibouti laga xusi doono sida caalamka intiisa kale xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo astay oo sanad walba la xuso Djibouti adigoo haddaba fursadan caawa ka faa'iideysanaya maxaad oran lahayd waxaan oran lahaa maalinta waa maalin aad horta anaka haweenahan u weyn waa maalin qiimo noole maalintaas maalin de kol nabad laga maarmayo maaha waana ka qayb galanaa haweenka dhamaantoodna waan rajaynayaa inay ka qayb galaan maalinta aadka u weyn aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijka hadeed waa gabagabo balse inta aynu hawada ku kala tagin waxaan jeclahay in ugu horeyntaba aan u mahad celiyo taliyaha taliska ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan oo isagu noo suura galiyay caawa in barnaamijkaasi uu qabsoomo noo suura galiyay in xerooyinkaasi aan gudaha u galno noo suura galiyay in gabdhahaasi aynu ka duubno daaha ka qaadno howlkarnimadooda firfircoonidooda kartidooda iyo waliba sida maanta haweenku ay ugu horumareen ciidamada jandarmeriga waxaan marnaba aan ilaaweyn waa liodno Yusuf oo isaguna nagala soo shaqeeyay habaynta iyo qabanqaabada barnaamijkani oo isaguna ilaa iyo maalinkan bulanina ilaa caawa isagu nala joogay si barnaamijkaasi uu qabsoomo waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ama mas'uuliyiinta kala duwan ee ciidamada jandarmeriga oo iyagu noo fududeeyay in barnaamijkani caawa uu qabsoomo kaasoo isagu qayb ka u diyaar garowga xuska maalinta caalamiga ee haweenka loo asteeyay ayuu ahaa waana barnaamij daawadayaal ku soo aragteen laba qof caawa aynu ku soo marti qaadnay waana markii ugu horeysay in laba qof aynu ku soo marti qaadnay barnaamijka hawlkar maalintiisii oo caawa sadarkiiseen buu qabsoomay aad iyo aad ayaan dhammaantood uga mahad celinayaa waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhammaan farsamayaqaanada tabinta tooska ee caawa ila shaqeynaya sida quruxda badan leh sawirada inoo soo gaarsiinaya dhammaantood waad mahadsantihiin ma kale nahay barnaamijkan mid lamid ah intaynu mar kale ku kulmi doono khamiis dambe waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh jumca mubaarak